والله عليكم في نمو ناكسن خيارتنا ملك استوى جوكتان كسو دواد اخبار بالجملة يولي ووركي وقدم بي دنيدا كوبا داعاكتا وحبينتن كواد اتكو داوان دونتان عدي ويبغدرو سيدو كلا حبين لباد باجري دونتو اتكلا ركسن تين سيدو كلا برتين فيسبوك وحين كعود سننا تكتان هالكاسي واتسي شير غريسان موقال كان آد مركاسي فلو ترادان برتين مركا فيسبوك ويوتيوب كان سبسكرايب ترادان كسو دواد موقال كان وحن كوب بلا بي دونا تدبا حليي بان كوش شاكي دونا تدبا داسي وحل قولي يهي iyagu marnamayeen qaadan casaan marka leego aad baan loo garanaya waliba xitaa qaar kood wahaliyo sida kelmaddu macno u leedahay garsoorkuba ma uu qura casaan isaguna siiyo xidiga kuwaad aan ku sheegayo oo wiilka baytel malaki ka tirsan ee Karim Benzema waa mid ka mid ah ragga ugu fiican marka leego ninka isagu faransiiska u dhashay waa cajiib casaanku ma aya midabkiisa ugu ma jiro baa leey Andres Iniesta baa ka mid ah ninka loo tagay Philipp Lahm waa mid ka mid ah mucjisada dunida markaasi Jarmalka soo martay ku darso Gary Lineker waa nin kale oo cajiib oo markaasi Bulgaria iyo Tottenham u soo ciyaaray iyo waliba rag kale oo Moutinho isagu ku jiro marka leego waa rag aad loola cajabo Cruz baa ka mid ah iyo Raul Gonzalez baa leegaar ahaan Cruz sida markaasi Mirror ku warramayso dabcan Cruz wuxuu ka mid yahay kuugu cajiibsan laakiin raggan haliyadii ku markaasi ay iyagu ka hadlayaan ka haliyi ahaan haddaba nadiyo kubadda cagta ee Man City waxaa loo sheegay laacibka munaasibka oo hadii uu noqon lahaa markaas Harry Kane ama xitaa marka la eego xidiga caanka ee Erling Haaland sababrig baa lagu sameeyay saddexda xidiga weerar ka ciyaara waa Kane waa Kylian Mbappe iyo waliba Haaland dabcan khubaradu waxay ka eegayaan weeraryahanadan goolay marka goolashay dhaliyaan iyo kuwa caawiya 63 milyan ay ku iibin karaan markaas iyo ku soo qaadan karaan laakiin khubarada dunida kubadda cagta ay ku wax falanqeyay waxa leeyeen Haaland ayaa ah kan ugu markaas ugu sarreeya qiimeynta la sameeyay sababtoo ah 80-kiisa kulan 80 gol buu isagu ku dhaliyay sidaas daraad ninka waxa leeyahay de ninka markaas isagu qaato oo weeraray marka la isugu daro waa shaka kale markaas caawinadiisu iyo waliba goolashiisu hadaba marka la eego shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay ka hadlaysaa arrin caan ah oo ku saabsan xidiga caanka ee suuqa kaliibsiga haddii aad arki jirtaan xidigu isagu waa wakiilada buu xidigu yahay waxa la yiraahdaa Mineriola ninkan taariikh wanaagsan kala ma dhaxayso isaga iyo waliba Real Madrid aad baana markaas loo saadaaliyaa mar walba inay isku dhacaan ama markaas isfahmin haddaba waxaan ku soo gudbin doonaa saxiixyo uu naadiga Madrid isku dayday balse isagu uu ka hor istaagay marka leego caadiyan waxa la leeyahay ninka waa la yaqaan in aad markaas dalabaadkiisa dhanka marka maalka aad u jecel waa lagu tilmaamaa aan jeclayn ma jirto laakiin xusuuso Donnarumma Pogba Gravenberch oo hadda iyo rag kale oo caanka aad markaa taqaanaan Pogba Zidane baa muddo raadinayo ma soo helin waxaad aragtay rag kale oo si weyn aad ay u daneynayeen Madrid maysan soo helin isaga baa ka hor istaagay hadda wuxuu ka hor istaagay Ryan Gravenberch waayo wuxuu dalbanayaa saxiix kasta baa leeyahay hadda Haaland Madrid miyuu siin doonaa baa leeyahay 25 milyan buu qaadanayaa commissionkiisa kaliya lacagta isaga uu qaadanayo ka abaalmarin ahaan isaga commission uu qaadanayo marka ma saalno Madrid waa la arki doonaa hadii ay bixin doonto markaasi Juan Laporta wuxuu la hadlayaa ninkii Kumana war adiga ba ka yaabinaya maskaxdada aan gelin buu isagu sheegayaa Juan waa nin kala gooyay sheekadu markaas isagoo kulaha anigu war ninkan inaan bedelo xileereedkii hore baan ka shaqeynay buu iska daahda xileereedkani war xileereedkii hore baan markaan imid baa ninka inaan markaasi dhulka markaa la gooyo wuxuu yiri ninkan koobka boqorka waa markaas anagu ku guuleysanay buu yiri laakiin marka la eego dabcan Ronald Koeman ilbiriqsi wanaagsan baan markaa kula raaxaysanay waana dabaaldegnay buu yiri waxaan degnay marka la eego wadciga dhaqaalaha kooxda baan eegnay waan dejinay Koeman waxaan ku yiri buu yiri shaki baa markaasi iga jira qaabkan ugu guuleysanay koobka buu yiri ma jecli buu yiri dariiqada loo ciyaarayo sidaas daraaddeed wuxuu yiri 15 maalin baan ka fakarayaa baa yiri kadibna waan arkay buu yiri umurtu aakhirkii Javi baan keensaday buu leeyahy laakiin kama aniga kama xumi buu yiri ninkaa inaan ceyriyo xileereedka horaan baa la rabay buu yiri hadda iska dayay haddaba nadiga kubadda cagta PSG war baan idiin hayaa PSG ninkii Marquinhos ahaa heshiis buu isagu qaarinka marka ugu duugaya qarka buu u saaray baa leeri waa ogolaaday ninka wuxuu doonayaa isaguna sii jooga Parc des Princes ma doonay meel kale inuu aad buu ugu faraxsan yahay wariyasha caanka Garan Fabrizio Romano wuxuu cadeeyay ninkan heshiis isagu ilaa 2000 iyo waliba markaasi 26 ama 27 isagu gaarsiin doono saas bay noqon doontaa markaasi waa la isku heshiiyay waraaqii dhan waa la saaray waa qalinka buu ku duugayaa waa lagu kala tagayaa ninkii Marquinhos ahaa wuxuu ahaanayaa marka Paris marka German Parc des Princes ayuu isagu markaasi joogi doonaa sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan marka Marquinhos xaalkiisu waa ka warka quruxda badan baa ka imanaya oo kooxda kubadda cagta ee PSG warka waxa la leeyahay wiilka safkeeda kama tagayo waa sii joogi doonaa markaasi hadaba
waxaa la yaabay kubadda ingiriiska waa loo yaabaa maxaa yeelay laacibiinta halkaasi aad bay u dhibaatoonayaan weliba xitaa mashaakilku ku sii ziyaadaya markaad aragtid laacibiinta gurigooda loogu dhacayo iyo kuwa la xadayo iyo marka kuwa qoorta midin laga saarayo aad baa loo baqayaa waxaa leeyahay tuugo hubaysan wejiyada soo xirtay dabli hubaysan markaas ama xitaa burcad ayaa markaas intay iswejiyada soo xirteen guriga marka wiilkii chong ahaa ee kooxda united ka tirsanaa iyagu bay ugu galeen 22 jirkan isagoo ninkan aan wax badan ka warqabin iska hurdaya weliba aad ogtiin xaalkiisu uu saalnayn ayaa guriga inta loogu galay qoortasa midi laga saaray ama midi loo soo baxsaday lagu handaday kadibna markaasi wixii agabkii guriga yaallay oo macnaha fududaa iyo waxyaaba badan oo markaasi hanti qaali ahaa ayaa markaasi la qaatay oo mujawharaad ama markaasi waxyaabihii dahabka ee haweenka ee xirtaan iyo waa lagala tagay ninkan oo wixii markaasi muhiimka ah baa la qaatay weliba 10,000 oo geliga sterlinka baa la tilmaamaya lacagahaasina lagu qiyaasaya marka la eego haddaba war farxadle baan u hayaa reer barcelona waxaan leeyahay ninkii garabka markaa ka tirsanaa ee kooxda bulgrana wiilka caanka garabka ka ciyaaray Ansu Fati waxaa lagu arkay magaalada ciyaaraha ee Juan Gamper ee kooxda kubadda cagta bulgrana Ciudad Deportiva Juan Gamper ayaa lagu arkay ninka 20-kii bishii January ee tagtay ugu dambeysa koobka boqorka isagoo ciyaaraya San Mamés ayuu ku baxay markaasi haddaba ninkan waxaan leeyahay wuxuu doonayaa isagoo hadda inuu soo noqdo 2 bilyan kadib garoomada kubadda cagta ayaa lagu arki doonaa marka la firi waxaan leeyahay nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Barcelona ninka dhawaan buu usoo noqon doonaa sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan ninkan keligii buu tababaranayaa hadda maanta ayuu soo noqday keligii buu tababaranayaa wuxuu u baahnaan doonaa waqti inta uu isagu ku biiriyo tababarka saaxiibadiisa kale la geliyo wuxuu u sii baahnaan doonaa waqti kale oo isagu kaga qaybgalo kulamada rasmiga sidaas daraaddeed waqti dheer ugu yaraan bil kale waa sii maqnaan doonaa laakiin tadriijiyan keligii buu tababaranayaa hadda maalmo kadib waxaa lagu dari doonaa kooxdu toddobaadii buu u baahnaan doonaa kaydka waa la soo fariisin doonaa kadibna sidaas bay noqon doontaa markaasi kooxda kubadda cagta liverpool ninka caanka John Barnes waxa uu isagu ka sheekeynayaa suurtagalnimada naadiga liverpool ama xitaa man city cidda ku guuleysan karaysa horyaalka premier leaga xilli ciyaareedkan sababtoo ah naadiga kubadda cagta iyadu marka liverpool farqi 14 dhibic baa laga sareeyay qiimo u dhow marka la eego marka laga hadlayo bishii january laakiin maantadan dhowr bil kadib aad bay markaa sheekadu isu duwanaanaysa ama bili bar kadib marka la eego naadiga kubadda cagta city hadiyado ayay markaa bixisay waaliya sida kelmaddu macno u leedahay Barnes wuxuu leeyahay city qaab aad u liidata uma ciyaarin buu yidhi xitaa kulankii kooxda kubadda cagta crystal palace man city weli waa musharaxa koowaad weliba waxay ka nasiib markaa kaga dhowdahay buu yidhi nadiga kubadda cagta liverpool siyaasa daraaddeed waan arki doonaa 2 kulan ee abriil kuwa ayaa go'aamiyaala macnaha in badan bay go'aamin doontaa buu yidhi xilliyareedka nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi man city iyo liverpool kulamadaas haddii 6 dhibic liverpool laga qaato sheekada halkaa bay aadi doontaa 6da hadii laga qaato kooxda kubadda cagta iyadu markaasi hal kulan baa u baaqi lahay kulan kale ma aha laakiin nafsiyan buu kulan kale saameyn u yeelan doonaa kulanka haddii lagu garaaco dadada dhibcan saameyn bay kugu yeelan doontaa baa laleeyay waan arki doonaa haddaba warbaahinta caanka ee waddankaasi Spain waxay wax ka qoraysa hadal isagu jeediyay ninkii caanka Cesc Fabregas Cesc Fabregas wuxuu leeyahay Xavi wuxuu yiri kubaddiisu waa ku raaxaysanayna anagu aad buu markaa isagu u ammaanay ninkan wuxuu yiri waxa ay sameynayaan Pedri iyo weliba Gavi waxay digo mustaqbala buu yiri waxaan waa cajiib buu yiri nadiga kubadda cagta Barcelona waxay sameynayso ninkan wuxuu isagu ammaanay qaabka u ciyaareyso kooxda kubadda cagta Bulgaria isagu waa Barcelonese waa Catalonian weliba xitaa waxa uu yiri falsafada kooxda ee qaabka u ciyaareyso iyo Xavi wuxuu yiri waan ku raaxaysanay naadiyada dhanba waqti adag bay marayaan buu yiri taariikhdoodu laakiin waxa iska dabiiciya wuxuu yiri hore waxaan ugu guuleysan jirnay buu yiri sanada xiriir baan koob ku guuleysan jiray 10-kii sano ilaa 12-kii sano lasoo dhaafay Ernesto Valverde xitaa markaas koob baan kula guuleysanay buu yiri Barcelona way ku nasiib badnayd buu yiri in marka koob kala duwan ay hesho inkastoo Jimenez geysan helin waan jecelahay buu yiri qaabkii uu kooxda u ciyaarayso waxaan rajaynayaa buu yiri in halkan ka sii wadno wax kalaan sameyno wuxuu yiri laacibiintu sida weerarka u dejinayaan natiijooyinkooda bandhiga Xavi war koox buu isagu sameynayaa buu yiri inkastoo hore loo dhaliilay markaasi haddaba warkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta baan ku jirnaayo ninkii Timo Werner ahaa Chelsea biyaan loogeyn xulka qaranka markuu ciyaaray waxa la yidhaha canug balaayay ka dhacday buu noqonaya waa laacib kale oo aan la garanayn baa leeyahay xulka qaranka markuu joogo waa laacib sheekadiisu waa sheeko kale xulka markuu joogo soomaa ninkaa lagama sheekin karayo waxa la yidhi qaabka uu ciyaarayo shaxda markuu ku jiro dabcan fursadaha marka dhalintoodu xitaa abuurinta marka leego ninkaa waa sheeko kale baa lagu leeyahay Thomas Tuchel marka waa dhaliilay waxa la leeyahay ninkaa wax fiican baad markaas aday ka soo saari weyday baa leeyahay laakiin ninka waa sheeko kale aad baana markaasi loo ammaanayaa ninka cajiibka Timo Werner Chelsea waxaa leeyahay war isaga tago meel kale aad ninka Tuchel
bilowgii hore cajiib buu lahaa, waayo mustafa uu sameynaya sida uu abuuraya unbelievable buu ahaa, laakiin wax badan baa isbedelay ninkan iyo weliba waqtigii ugu dambeeyey. Didier Deschamps wuxuu ka hadlayaa kulanka soo aadan iyo weliba xitaa haddii uu ciyaari karayo Kylian Mbappe, iyagu waxay la ciyaari doonaan xulka qaranka waddankaasi Koonfur Afrika. Iyagu ma sahlana marka la eego koobka dunidaba iyo champions, iyagu yihiin imtixaan adag baa u yaalla sidii koobka ay u difaacan lahaayeen. Wax sahlan maaha in aad kusoo guuleysatid koobka dunida oo aad rabtid haddana inaad difaacatid, sheekadaasi ma fududaan doonto. Waan arki doonaa waqtiga ayuu baan u dayn doonaa, laakiin Mbappe diyaar buu noqon karayaa kulanka soo aadan ee markaasi Koonfur Afrika, sida warkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Awooddiisa jiraaneed baa markaa mashaakil uu ka qabay waqtidii ugu dambeeyey. Ninkan shaki baa la gelinaya inuu markaa maqnaan karayo, laakiin Deschamps wuxuu leeyahay ugu yaraan ninkan waa ciyaari doonaa markayd kusoo fariisan doona, laakiin waa u diyaar. Muhiimadda adiga waxay tahay in markaa shaxda lagugu daro inaad ciyaartii inaad keydka fariistid oo iskaalkeeda janiska iyo weliba doorka aad ku leedahay kooxdu unbay ku xiran tahay. Haddaba marka la eego ninka caanka ee Cristiano Ronaldo wuxuu ka hadlayaa ninkii Pepe ah. Pepe waa taqaanaa suma. Pepe wuxuu yidhi boqorkii waa soo noqday. Haa, wuxuu yidhi aad buu markaa isaga ugu farxay soo noqoshada ninkanoo. Haa, weliba xitaa ninka aad baa markaas loo ammaanaya xulka qaranka waddankaasi. Haa, Macedonia bay la ciyaari doonaan iyagu, kulan kala reebta bay ciyaari doonaan. Ronaldo inuu iska maqnaado koobka dunida ka maqnaado maxayt, iyo weliba inuu xaadir ahaado kulanka ayaa laga rabaa. Hadduu soo badiyo koobka dunida mundiyaalka uu geenaya nagu kala wada buu leeyahay. Messi haddii uu tagaana waa tagayaa, Talyaaniga iska maqnaato markaas. Talyaaniga maxaaba finalkii Ronaldo reebay walba waxaa la dhihi lahaa moogtaan. Ronaldo ayaa reebay markii la yidhaahdo xoogaa waxaa la dhihi lahay war xulku waa dadaalayo odag, laakiin Ronaldo lama joojiyo ku dhicin baa la dhihi lahaa. Maxaa la leeyahay ilmihii yaraa baa kasoo taqallusayba. Haa, finalkiiba ma soo gaarinba, marka waa inkaariyi kuwaasoo champions waa baa lagu leeyay koobka Yurub waan la soo garay. Hadda waxaa usoo noqday Pepe ninkii Ronaldo ah. Marka tallaab iyo bar buu baahaya markaas isagu, hal tallaab haddii uu waa jirtaaba hal lug. Lugtaa kale waxa uu hadduu badiyo waa lagu kala tegayaa. Sheekada markaasi Pepe waa soo noqonaya xulka baa leeyahay. Haddaba Manchester City waxay doonaysaa markaas iyadoo heshiisyo inay siiso ragga caanka ee Riyad Mahrez iyo weliba wiil kale Ilkay Gundogan, sida warkii ugu dambeeyay tilmaamay. Weliba xitaa 3 xidig ilaa 4 xidig bay heshiisyo cusub ka siin doonaa. Man City dabcan siyaasadda beryahanba ka jirta waxay ahayd in xidiguhu markaasi laga dhaadhiciyo falsafadda kooxda, isla markaana ay noqdaan kuwo cishqi iyo jacayl ay u hayaano. Maxaa yeelin adigu markaasi waxay ahayd mooyadii hore dhaqaale waa leeyahay, haddaba waa la siiyaa. Laakiin waxay doonaysaa inay dhisto in ka badan naadi. Waan kuu sheegayo waa naadi ka kooban 10 naadi baan ku yiri, waaba ka hadlayba Man City iyo naadida adiyada ay ku leedahay mashaariicda Sheekh Mansuur uu ka shaqeynayo oo mashruuc aan believable. Hadda waxaa leeyahay Sterling sheekadiisu weli lama xadidin, mustaqbalkiisu isaguna waa laga shaqeynayaa. Warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninka caanka ee Riyad Mahrez iyo Ilkay Gundogan hale labaduba waxay heshiis baa lagu darayaa. Kooxda kubadda cagta Man Cityna safkeeda ayay kusii haysan doontaa, sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Waxaa la yiri heshiis ay la gaartay ninkii Ato Jamini, Orlin Tjamini, nadii kubadda cagta Monaco uu ka tirsan yahay Tjamini oo taqaanayna aad baa loo daneynayaa. Miyuu heshiiska shaqsiga la gaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid? Waa laga hadlayay moogtahay, laakiin arrinta cajiibka waxay ahayd ninkan wakiilkii isaguna hadlay, Lobrizian buu ka hadlay oo Faransiiska buu isagu sheegay arrinta ku saabsan. Ninkan wuxuu yidhi waxa heshiisa waan la gaarnay Madrid ma jiraan. Sacad buu caddeeyey ninkan Chelsea oo United oo nadii badan baa daneynayo xitaa markaasi Liverpool ay ku jirto. Orlin Tjamini waa laga yaabaa xilliyareedka inuu isagu markaa koox kale ku biiro, aad baa markaasi loo tilmaamayay heshiiska shaqsiga kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid isaguna u gaaray, laakiin hadda wakiilkiisu waa beeninayaa. Warkii uu noo sheegay waa beeninayaa markaasi Tjamini wakiilkiisu wuxuu leeyahay waxba kama jiraan ayay noqonayaan, inkasta hore loo sheegay Madrid heshiiska afka inay la gaartay. Marka waa u furaya naadi kasta ayaa la tilmaamayaa maadaama wakiilku ku dhawaaqay. Haddaba waxaan ka hadlaynaa sheekada ku saabsan ninka caanka ee taqaanaan ee Rafinha. Rafinha heshiiska shaqsiga waa la gaaray, sida markaa Dario Aas ay tilmaantay Barcelona. Macnaha heshiiska shaqsiga waxa isaga quusay ayuu kala heshiiyey naadiga. Wuxuu kala heshiiyey ninkan sida markaasi uu kala hadli karay arrinta ku saabsan mustaqbalkiisa iyo weliba mushaaraadka uu qaadanayo, inta sare uu joogay kooxda, waxa uu uga baahan yahay, waxaasoo dhan buu kala hadlay. Sidaasi daraaddeed waxaa jira laba qodob oo ku jira ninka heshiiskiisa. Waxaa la yidhi Premier League haddii ay noqonayso markaasi Premier League inuu ku wareego naadi kale Premier League sii joogayo, 75 milyan bay bixinaysaa. Haddii markaasi kooxda uu heerka labaad ee u dhacdo waxay noqonaysaa 25 milyan lagu iibsan karayo. Waana sababtaasi Barcelona iyadoo ay u sugeyso markaa dalab bay ka gudisay. Waxay rajaynaysaa inay ba dhacdo sanadkan, ha aysan soo bixisan laatake ay bixiso,
nuu kala wada itiraado ha marka waa wax dhici karaya laakiin laabka jiis shakhsi waa la gaareen barshana marka waa way isgaadgaad bay ku jirtaayo waa ajeeb markaasi waan arki doonaa hadaba sheekada markaasi bogba iyo waliba maxaa ka cusub marka leego wax badan baa laga hadlayaa bogba ninkan waa cadeey mustaqbalkiisa ninkan waraysi buu isagu telefoonsiiyey warbaahinta caalamka oo dhan way ka warramaysaa waxa uu yidhi anigu waxaan doonayaa koob inaan ku guuleysto waayo waxaan halka markaan joogo anigu koob inaan ku guuleysto ay tahay anigu waxaan u noolay buu yidhi sanad kasta inaan koob qaado laakiin wuxuu yidhi de markaad yidhi sanadii ugu dambeeyay koob kuma guuleysan xileereedkana waaba soo dhammaaday buu yidhi dadka kale koob afar koob waa meel u taalla annaga hal koob xitaa maysano ha hal koob xitaa aan u tartanno maysano buu leeyy bogbaa kule aniga maaha bogba wuxuu ila leeyahy caawa annaga xileereedkana waa soo dhammaanay wuxuu yidhi xileereedka weli ma dhammaan laakiin annaga waa noo soo dhammaaday buu yidhi koob horteenna aan u tartanno ma laha saas buu leeyay bogba macnaha bogba wuxuu ka yaaban yahay kooxdiisa iyo sanad kasta dadka janaayo iyadoo markii afar koob haystaan iyaga hal koob hataa ma ku jira waa ka baxeen ha ha waa ka baxeen afar kulan baa la garaacaya xileereedka dhan waa soo dhammaaday maxaa ka leeda adiga waa ka baxayan koobka kale midka kale waa ka baxayan ka waa ka baxayan wareer baa haysto kalena xulka qaranka waddankeena soomaaliya guuldarro xanuun badan baa soo gaartay laakiin haddana ay dadaaleen oo ay ka wanaagsanaayeen marka leego lugtii hore ciyaartay soo bandhigeen waxaa la ciyaaray lugta labaad ee isreebreebka lagu galayo koobka qaramada qaaradda afrika sanadka 2023 lagu qabanayo codivoir waxaa ka markaas ciyaarayay estonia weliba xitaa xulka qaranka waddankeena soomaaliya lugtii hore saddexiyo barbaan lakaga soo adkaaday laakiin maanta way dadaaleen ciyaar cajiibay soo bandhigeen mana xumay mustawahooda ciyaartiintooda badanna waxay ahayd midba barhaysta markaana la kala xoog badnaa laakiin haddana xulka qaranka waddankeena soomaaliya guuldarada way soo gaartay si kastay kusoo gaartaba laakiin natiijadu ma ahayn mid markaasi aggregate ahaan farxad gelinaysa qof kasta oo soomaaliyeed laakiin waa qayb ka mid a qaybtii dambe mid lagu dhisi karayo markaa bandhigga wanaagsan iyo iskudayda ay sameeyeen wiilasheennu maadaama laba gool iyo gool looga soo adkaaday haddana waxay u baahayen marka kulamada soo aadan la isadkeeyo waxaa muhiim marka saas adiga lagaga soo adkaado hadda waa inaad kulanka dambe markaa barbare heli kartaa kan kusoo xigana markaa limiraad ku badin kartaa iyo xiga laakiin kan soo aadan waa inaan shan lagaga soo badino wiilasha hadda sida laysugu toosiyay kan alla kala sii farxina markaasi salaamullaahi calaykum.